15 bisha Jaanuari waxaa Soomaaliya ka baxay ciidamadii ka joogay Mareykanka, kuwaasi oo sanadihii u dambeeyay halka ka hayay howlo ay ugu muhiimsanaayeen tababarada ciidamada iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha muddaxeedka Yuusuf Dhabaad ee Mareykanka Donald Trump ayaa dhawaan soo saaray amar ah in ciidamada Mareykanku ka soo baxaan dalka Soomaaliya, laakiin warbaahinta Global Risk oo warbixin dheer ka qortay ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sawir ka bixisay dhibaatada ka soo fool leh Soomaaliya haddii ciidamada Mareykanku ka baxaan, maadaama oo kooxda Al-Shabaab weli awood ku leedahay dalkaasi iyo fursadaha ugu jira ka bixitaankaasi dowladaha Shiinaha oo saldhig ciidan ku leh Jabuuti iyo Ruushka oo sanadihii u dambeeyay u soo hanqaltaagayay inuu galangal ku yeesho Geeska Afrika. Global Risk ayaa sheegay in qorshaha Soomaaliya lagaga saarayo ciidamada Mareykanku ay fursad weyn u yihiin Ruushka oo joogitaanka Mareykanku ka hor taagnaa inuu saldhig ka samaysto Geeska Afrika, balse ka bixitaankiisu hadda ee Soomaaliya uu fursad u yahay Shiinaha xiriir la sameeyo saaxiibtinimada Mareykanka ee gobolka, halka Ruushkuna uu helayo fursad uu saldhig ciidan kaga samaysto magaalada Berbera ee Somaliland. Ka bixitaanka Mareykanka ee Soomaaliya wuxuu ogolaan karaa Shiinaha oo ah dal saldhig ku leh Jabuuti inuu xoojiyo iskaashiga amniga badaha ee ay la leedahay saaxiibada Mareykanka ee ku sugan gobolka sida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, ayuu sheegay wargeyska Global. Waxaanu intaa ku daray in haddii joogitaanka Mareykanka ee Soomaaliya meesha ka baxdo uu Ruushku helayo fursad, joogitaankii xoogganaa ee Mareykanku ku lahaa Soomaaliya ayaa Ruushka ka hor istaagay in uu saldhig ciidan ka samaysto Geeska Afrika, laakiin horumarada hadda socda waxay dhiiri gelin karaan qorshayaasha Ruushka ee ah inay saldhigooda ka samaystaan dekedda Berbere ee Soomaaliland. Xamse Jirde Axmed, Telefiishka Caalamiga ee Gobonimo.